بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتا هاي قدومية اللي بانا ده شرفت له قلت انتو ده بدان اللي بانا ده وحيو بدنا ايان كومنتي ايو حان ربا انام بوغا ديو تلوين كا ايو كومنتي ده انتو ده بدان لسو جيدي دمان اللي بانا ده هذا شيء وما سنيهن غارهان oday xilwaan dhawaan aad oo runtii bilaabay meeshu ku bilaabayna muddadii xilwaanada intooda badan ay ku waafaqsan yihiin si gaar ah u leeyahay maadaama wasaaraddu tan saddex shay yaa ku jirto mid waa inaan ii sheeg wax yar dul istaagno heshiiskan iyo shuruucda iyo siyaasadaha ka farcmi doono iyo hadhu waajibaadka ii sheeg guud ahaan meesha ka dhalan doono heshiiska guud ahaan markaan horumariyo tii walaalkay xildhibaan cabdiraxmaan ugu dambeysay heshiiska labada luuqadood asoo ah waa la qiibiyey isbuuc ka horaa la qiibiyey waxaan isleeyahay wax loo leeyahay hal ansixiyoon waxay tahay un maadaama aanan sharci oo ii sheeg wax ka bedelid iyo dul istaag u baahan unan ahayn yacnii heshiis caalami uu yahay shuruucda kale yaa wixii bedel ah iyo ii sheeg falanqeyn iyo gorfeyn ah marka iyadoo la fududeynaayo in shuruucdan iyo waxaan kalena aan gaarno dalkeenana membershipkii uu dhammaystiro yaan horta u codsanaynay in lanoo ansixiyo taas waa idinka qancinaynaa midda kale xildhibaanada intay sheegeen xildhibaan weliid oo kale waxaa jiri karo meelo kale oo aan ka mid nahay aqabadaha iyo culaysyada ka imaan karo sideedaba urur goboleedkan wuxuu ka mid yahay ama membershipka aan rabno east african communityga waxay ka mid tahay meelaha runtii ay soomaaliya si xoog badan ay ugu faa'iidaysan karto waana waxay ka mid tahay meelaha dhaqaalaha xooggan mase adduunka marka laga hadlaayo si howli ku socdo guud ahaan ii sheeg tusaalaha ugu yaroo aan ka faa'iidayna markaa soo qaato haddii ardayga soomaaliyeed uu aado dal ka mid ah east africa waxbarasho uu aado semesterkiisa uu ahaa qarash inuu ku bixiyo dhowr kun oo doolar waxaa laga soo jarayaa ii sheeg intii ama waxaa lagu koobi doonaa intii muwaadinka waddankaas uu wax ku baranayay faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah sida hadda culaysahana saaran oo kale inaan helno alliancy ama dowlada noo gurman karo noo istaagi karo waxyaabahan ii sheeg laba shay yaa hadda ugu badan custom unionka iyo ii sheeg common marketka labada kale dood badan iyo waxay u baahnaan doontaa iyo dhammaan dowladaha ma dhaqan gelinin mana la gaarin wasiir cilmi aad ugu mahadsan yahay asaa si fiican u dul istaagay waxay samayn doonaan marka heshiiska markaan galno kadib heshiiska naftigiisana waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo in dhowr jeer guddiye oo runtii sharci yaqaano ama ii sheeg looyaro iyo ii sheeg shuruucdii dalka iyo waafajintiisa wax badan ii sheeg ka galay ay guddi wasaaraddu iyo guud ahaan ergay gaar in loo xilsaaray arrinkaana muddo la soo daadihinayo marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhammaan xildhibaanada aaday u mahadsan yihiin maadaama heshiiska uu u noqonaayo waddadii ama u gogol xaaraayo shuruucdii sharci aan ii sheeg ugu faa'iidaysan lahaa ururkan ugu faa'iidaysan laheen ururkan heshiiska in lanoo ansixiyo wasaaraddu waxay diyaar u tahay ilaah idinkiis wixii kale oo shuruuc iyo sharci oo u baahan in hal loo dul istaago iyo nidaamidii in lasoo maray intaba insha allah way buuxin doontaa waxaan xildhibaan ahaan iyo wasiir ahaanba mar kale codsigay ku xoojinayaa xildhibaanadii iga horreeyey oo codsaday maanta inaad noo ansixisaan wax loo degdegaay kale culays kale ma jiro laakiin maadaama uu heshiis yahay heshiiskan wixii shaqo ka dhalan lahaa markii heshiiskan ansixino brosijarkan uu dhammaystirmo uu ii sheeg bilowmi lahaa waana runtii waxaan isleenahay iyadoo daruufahaas la qiimeynaya aan ka codsanaynaa haddee qofkii su'aal iyo waxyaabo kale ka qaban waxaan codsan lahaa
inuu ii sheeg saaxiibada kale hadlay uu la qabo intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo aad iyo aad u mahadsantihiin.